qiso gaaban oo cajiib ah haddii aad rabto gabadhayda hal suurad oo qur-'aanka kariimka ka mid ah soo xifdi gabarh layidhahdo hibo waxa ay tidhi markii aabbay hooyadae u doonay waxa uu xifdiy suuratul aalcimraan ayaduna meer ahaan uga dhigay markii aniga ninkeygii soo doontay aabbay waxa uu ku yidhi haddii aad gabadheyda aad doonayso waa inaad hal suurad oo qur-aanka kariimka ka mid ah aad xifdisaa meer ahaan aad ugu dhigtaa dawdaasha rabta badanow haddiad jacaysha barnaamijyada ee qiisooyinkaan soo tabinno lagsaar muuqaalka siinasheer gare mahadsaned anigun waxaan idhi gurikeyga ma dhacaayo ilaa aan meherkeega ka helo waxaa la ii weydiiyey bay tidhi inaan suurad qabsado oo qur-aanka kariimka ka mid ah waxaan doortay bay tidhi suuratu nuur waxaan u doortay suuradda sharciyada ay ka hadlayso iyo suuradda iyo tan kaloo ah inay adag tahay suuradda xifdiskeeda inuu dhib badan yahay arooskii baan dhammaantaen ku wad mashquulnay alaabgadow iyo guridiyaaris guri habays ayaan ku wad mashquulnay laakiinse ninkayga kitaabka qur-aanka kariimka ah gacantiisa kama maqnaan jirin oo kitaabka ku fooraray oo uu eegayey si uu xifdiyo suuratunuur maalmo ka hor intaan aroos kala gaadhin ayaa ninkayga aabahi u yimid si ugu akhriyo qur-aanka oo suuratu nuur u xifdiyey uga baxo aabbeh waxa uu ku yidhi ninkayga haddii aad qaalado hal aayad ogow suuradda dhan ayaad soo bilaabaysaa ninkayga waxau bilaabay inuu suuradda akhriyo isagoo ku akhrinay cod deggan oo aad u qurux badan taasoo aan weligeega hilmaami doonin hooyada iyo aniga waan isfiirinnaa oo isku dhoola caddaynaynaa innagoo sugayna inuu ninkayga aayad qaldo si uu soo bilaabo suuradda oo codkiisa macaan aan ugu raaxaysanno isagana ajirka ugu bato maadaama uu akhrinayo qur-aanka kariimka ah dooneysa inaad barato qur-aanka kariimka ah ka higaedda carabiga kutubta sharecad islaamka ducooyinka adkaarta at adigu jooga gurigaaga goobtaada shaqo hab online ah haddii jawaabtaadu ha tahay maxadka beytulxikma ayaa kula diyaara ee nabaradan hoos ku qoran kala xidriir mahadsanid laakiin ilaahay ha barakeeyey suuratunuur aad buu u xifdiyey oo hal ayad ma uusan qaldin markuu dhameeyey suuratunuur ayaa bay hab siiyey oo u hambaliyeeyey oo ku yidhi maanta gabadheeda ayaan kuu guurinayaa maadaamaaad ka soo baxday oo aad fulisay meherkeedii oo ahaa inaad suuratu nuur aad xifdiso ninkayga lacag iima uusan siinin meher ahaan daab fara badan oo kumnaan kun u dhigmana iima gadin wuxuu meher iga dhigay hadalka ilaahay subxaanau watacaala waxay hadalkeeda ku soo gebagebaysay taloo suuraddee gabadheeda dooran doontaa meher ahaan mustaqbalka adig maxaa la jeclaan laheed gabadhaas gabadh ee dhasho inay meher ahaan u qabsato boqol toban afarta suuradoodee qur-aan kariimka ah tee jeclaan lahayd ninkaas soo doonan doona gabadhaas in loo diro waa adiga iyo suurad aad jeceshahay ayaanku weydiinnaa maxaa kaaga baxay qisadan duwicda qisadan waxaa weeye gabdhaha muslimaadka ah inaanay eegin shilimaadka yaryar dahabka iyo waxyaabaa adduunyada inaysan eegin laakiin ay ku tartamaan sida u dooran lahaayeen qof ahlu diin ah qof ahlu khayr ah qof iyada iyo waalidkeedai qof walba anfici doono inay doorato weeyaan iyo maalinka qiyaamaha qof anfici doono ina doorato weyaan waayo qofka hadduu ahludiin yahay xitaa qiyaamaha wu ku anfacayaa maxaayely intooda nooshihiin ayaadba ku hanuunaysaaba dila hanuun u kuu qoray qof qur-aanka ahrinayo ahludiin ah ahlusalaada markaad guursato adiruuxa adii xogaad iska yara xumaed waadka wanasanaanslfaldigiisa l haddaad doorato qof sigaar iyo jaad iyo waxdan samaynayo gaari cad ku socdo adiguna lacagtaas aad ku raacdo waxaad kaeeshaad leedahay duun akhrina waxaan rajeynayaa inaadan ka faaidi doonin marka durucda qisada oo wadu fahmeyna haduu la yihaahdo ee mar kale aan kugu celinayaa daadaawada jeceshaha qisooyinka iyo barnamijyadaan so tobenno lasaar muuqaalka siina shaer gareeya waxayn so tobeynaya anigoo ah saraajudiin sheekh maxamud xasan halkaad naga daawanaysaa oo nagala socotaana waa d s d t v